guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland, waxaana ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada, waxaana sidoo kale soo jeediyeen in laga wada shaqeeyo sidii doorasho xor iyo xalaali ay dalka uga dhici lahayd. Xildhibaan Mubaarak Biddi, Aadan Ciise iyo Yuusuf Artis oo dhammaantood ka tirsan guddida kaambeynka ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa in qofku marka uu soo galo goobta halka sanduuqu yaallo uu rabay inuu codeeyo uu kaarkiisa la soo baxo. Waxaa uu eegayaa warqaddaasaa loo dhiibayaa, dabeetana halkaa labaad kulmiye ayuu isku tallaab saaraya. Waa inaan isku tallaabtaasi aanay gaarin liidme. Haddii isku tallaabtu waata liidme ay dhaafto, codkaas uu khasaarooya. Marka qof kastaa waa inuu ku hubsadaa kulmiye oo aragtaan astaantiisu ay tahay huruud iyo labada gacood isqabsanaya oo ka labaada ayuu codaynaya. Haddii qofku uu doonayo inuu ku hubsado oo dad baa jira waaweyn, dad baa jira matan aragtido kale akhriskaa, waxay weydiin karaan goob kasta waxaa jooga muraaqib kulmiyaha, kaasay weydiinayaan isagaa caawinaya. Marka waxaan leeyahay ku hubsada kulmiye, ku hubsada labada musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madax kuxigeenka Muuse Bixi iyo Cabdiraxasiile, u codaya kulmiyaha leeyahay loo diyaargaroobo berita doorashada ee taas wataan. Taa nabadgelyadana xildhibaanka ka hadlay iyaduna waa in la wada ilaashadaa meel looga soo wada jeedaa ilaalinteeda iyo amniga sugidiisa. Waxaanuna idinku wargelinaynaa inaad si nabadgelya ku codaysaan, si niyo aad ku codaysaan, si anshaxle aad ku codaysaan, xisbiyaduna ay u sinaadaan qaabka ay u codaynayaan oo ay si wax u wada arkaan oo danta qaranka wada eegaan. Reer Soomaaliland weligood iyo allahoodba iyagaa nabadgelyada ilaashan jiray. Nabadgelyadu waa muhiim. Qof yar, qof weyn, oday, waayeel, culimo, tijaar, bilayska militariga, cid walba waa u dan. Guud ahaan waxa inaga dhexaysa waa nabadgelyada. Taasaa ugu muhiimsan. Ololihii wuu dhammaaday. Insha allah abdullahi kariim berito isniin oo 13 bishana waxaa soo dhammaan doona codbixintii. Waxa ugu muhiimsan aan waan ka hadlayaa xubnaha kalaa ka hadlay arrimihii tusaalaha iyo sidii loo codayn lahaa waa amniga. Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ogtihiinoo dhibaatooyin farabadan baa loo soo maray, laga soo bilaabo ilaa markii la aasaasay SNM up to now cadowgeedu meelo badan buu ka iman jiray. Dabadda laga soo abaabulaa, Muqdisho laga soo abaabulaa, meelo badan baa laga soo abaabulaa. Waxaan leeyahay Soomaaliland dhammaantood saddex xisbi qaran oo waa tartamayaan kii ilaahay u qoray baa soo bixi doona, laakiinse waxa Soomaaliland oo dhan ka dhexaysa waa amniga. Amniga aan ilaashanno, gacmo aan isqabsanno, aan meel uga soo wada jeesanno cadowga Soomaaliland. Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.